الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد waxaynu isu dardaarmaynaa ilaahay cabsidiisa. waxaana cabsida ilaahay asaas iyo lafdhabar u ah in waajibaadkana aan ilaalinno, waxa laynaga reebay iyo dembiga iyo xaraantana aan ka fogaanno oon iska ilaalinno. nabigeena sala allahu calayh wasalam saxaabo badan oo meel joogto maalin u yimid waxaanu ku yidhi 5 dardaaran yaa iga qaadaya oo xifdinaya oo ku dhaqmaya oo fulinaya, gaadhsiinaya dad ku dhaqmo oo fuliya. saxaabada way ka soo qaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, intii ilaahay uga qadarayna way ku dhaqmeen. ummadihii dambana waa soo gaaraysiiyeen ilaa innaga ayna soo gaartay, oo inta uu xadiidka ay fidiyeen kolba qarni iyo jiil gaarayo ay ajir ka sii helayaan iyaguna. innagana waxaa laynaga doonayaa inaynu qaadanno ku dhaqanno, intaynaga dambaysana u sii gudbinno sida laynoogu soo gudbiyey. dardaaranka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay cabsida ilaahay labadii tiire ay lahayd, oo ilaahay amarkiisa waajibaadkaana in la qaato, nahyigu inaga reebee xaraamtaana laga fogaado. wuxuu ku yidhi ittaqi lmaxaarim takun acbad annaas. xaaraanta iska ilaali. qofka dadka ugu cibaada fiican, oo ugu cibaado wanaagsan, ugu cibaado khaalisan baad noqon. nafta shahawaadka marka laga reebo, wixii dembigay jeclayd loo diido, reebitaankaasi waxaa samayn kara qof ilaahay iimaan xoog badan siiyey. naftu waxay degtaa, iimaankuna dhadhan yeeshaa markii dembiga wasakhaynaya ee qalbiga dhoobaynaya laga daayo. qalbigu wuxuu saafiya nadiif noqdaa, cibaadadana uu ka macmacaansadaa, nuxurkeeda iyo macaankeedana dhadhamiyaa markaan dhoobo wasakhoo dembiyaa fuulin. nabigu waa ka ku tilmaamay calayhi salatu wasalaam, markaad dembi gasho qalbigaaga wax madow oo wasakhaa fuulaya. haddaad ka toobad keentana waa laga dhaqayaa, nadiifuu noqon, nuurkiisaa furaanaya, iimaanka macaankiisuu dhadhamin. haddaad dembigii sii wadoo toobad keeni weydana wasakdiibaa ku sii badan ilaa ay lakabyo adag oon wax gelayaba jirin ay ka dhigto. qalbiga cibaadadu u dhadhamayso, salaada ku khushuucaya, soonka macaansanaya dhadhansanaya, sadaqada uu bixinaya ku farxayaay, oo qof iimaan wanaagsan leh, qalbigiisu nadiif yahay, iimaankiisuna nuur u leh. iimaankaasi waa iimaanka kaa reeba xumaatada iyo xaaraanta iyo dembiga inaad gasho. saas darteed baa nabigu yidhi ittaqi lmaxaarim, xaaraanta iska ilaali. haddaad xaaraan ka fogaato qof kaa cibaada fiicnaan ma jiro. xaaraanta marka laga fogaanayo waa qaybtii nahyiga ahayd. qofka ilaahay dartii xaaraan uga tegayaay waxaa ka horaysay inuu waajibaadka ilaahay dartii u ilaaliyo. anigu xaaraanta ma cuno, salaadna ma tukado, uma soomo ilaahay, sakana ma bixiyo, amarkiisa ma qaato, qofka ka suuragal maaha. hadduu ilaahay dartii dembi uga tegayo, salaada laga tegay dembi ka weyn waayo layskuba haysto, gaal iyo muslim wuxuu noqonayaa qofkii iska suga taga isagoon duruuf iyo cudurdaar lahayn. xadiidkani marka wuxuu ina barayaa xaaraanta laga tago, camalkaagii waajibka aheed samaysay bay waxay ka dhigtaa mid nadiif oo saafiya. haddii qiyaamada la ysxisaabo, intaan labada daarood loo kala dareerin janno iyo naar, miisaan baa la ysa saarayaa. labada kafadood ee miisaanka midna wanaaggii baa la saarayaa, midna dembigii baa la saarayaa. haddaad xaaraanba iska ilaaliso, kafadii xumayd, kafadii dembiga wax la saaraba ma jiro.
intii yaraydee kawa dhinaca kale la saaray keligeed baaba meesha ku soo haraysa ka kale markuu maran yahay kuwa miisaankoodu culayska xaggiisa u batay xasanaadka ay sameeyeen ay bateen jannada gelaya fa ulaa'ika humul muflixuun dadka jannada gelaya waay haddaad xaaraantiiba iska ilaaliso dhinaca xun wax laguu saaraba ma laha haddaan waxba laguu saarinna jannada gelitaankeedu waa hadal la'aan jannada gelitaankeedu hadal la'aan baad geli saas darteed sidee baad ku heli kartaa cibaadadaada yar adoon cibaado badan samayn habeen waqti badan soo jeedin soon sunna aan isku mashquulinin sadaqaad sunna aan isku mashquulin salaatuleyl sunna aan isku mashquulin tasbiix iyo wax kale aan ku mashquulin inaad jannada horay u gasho waxaad ku heli kartaa faraa'idka waajibaadkana ilaali xaaraantana iska ilaali salaadaaduna way dhadhami miisaanka marka la saarana wax barbar socdaba ma laha macnaha sidaasihi ee xadiidkan tilmaamayo buu meelo badan nabigu ku sheegay sala allahu alay wasalam arbiciinka waxaynu ku wada barannay fii saxiixi muslimna ku yaalla xadiidkii jaabir waa kii nin nabigu u yimid wuxuu rasuulka ilaahayow haddaan 5 salaadood tukado bisha ramadaanna soomo xalaashana quutoon ku ekaado xaaraanna iska ilaaliya intaa janna ma ku gelayaa kaasuu nabigu yihi haa waad ku geli xajka warka markaa weli waajib lagama dhigin zaka ninkani ma weydiinin waxaa loo badiyaa inuusan xoolo lahayn markaa ku taagnaa inuu ka zaka bixiyo laakiin salaada iyo soonka si toosa looga rabay labadii ku taagnayd buu weydiiyey wuxuu yidhi 5 salaadood haddaan ilaaliyo soonkaa bisha ramadaanna ilaaliyo xaaraantana iska ilaaliyo xalaashana ku ekaado jannada ma gelayaa nabi wuxuu yidhi nacam haa waad geli riwaayadka qaarkoodba waxay ku dareen waxbana aanan intaa ku darin qaar waxay ku dareen nabigu wuxuu yidhi markuu tegey dhaqaaqay ninkii doonaya nin ahlu jannaa inuu arko ninkaa sii socdaa fiiriyo ha arko jannadii ninkaa muxuu ku galay soon iyo bishii ramadaan iyo 5 salaadood oo uu ku daray xaaraanta inuu iska ilaaliyey intaa hadduu sameeyey oo tawxiidkiisii iyo soonkiisii iyo salaadiisii dhinac la saaro dhinaca kalena xaaraan la saaraba la waayo inaan jirin maxaa janno ka hor istaagaya waa maaman uutiya kitaabahu biyamiinihiiba hore ka noqonaya marka jannadu keliya ma aha inaad salaad badan oo sunno iyo soon badan oo sunnaha samayso inta waajibka haddaad gudato xaaraantana iska ilaaliso xalaasha ku ekaato jannada waad geli mar kale nabiga calayhi salaam nin baa u yimid rasuulka ilaahay nimaad soo dirtay baa nin baa noo yimid masaajku soo galay ergey tolkii soo direen buu ahaa dad baa baadiyo xoola dhaqato oo iska adag bay ahaayeen nabigana ma aqoonin jidkii buu soo haybsaday xagee laga helaa buu soo yiri masaajidkii buu yimid wuu gartay inuu meelahan ku jiro laakiin dadka kama yaqaan waa Muhammad away buu yiri ninka Muhammad la dhaho nabiga yiri waa ika soo dhawaaday waag yimid wuxuu yiri niyahow su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo waana kugu adkay su'aalaha eedul qaado iyo adkayso nabigu wuxuu yiri soo daa wuxuu yiri nin baa noo yimid wuxuu noo sheegay adigu inaad soo dirtay adigana ilaahay rasuul iyo nabi ka dhigay wuxuu yiri ilaahaygi cirkiga dhulka abuuraan ku adigana ku abuuraan kugu dhaariyay ma ilaahay baa nabi ka dhigay kaasoo nabigu dhahaa wuxuu yiri ninka wuxuu noo sheegay ilaahay kaliya la caabudo oo asnaamta laga tago ilaahaygi ku soo diraan kugu dhaariyay ma ilaahay baa saa ku yiri sidii buu salaadii soonkii zakadii xajkii 5 arkaanta islaamku mariyay markuu nabigu intaba nacam yiri wuxuu yiri anigu dimaam ibn Thaclaba la yiraahdaa tolkay baana soo dirayo ninka warku sheegay naga soo hubsaa la yiri inta aad sheegtay ilaahaygi ku soo diray baan ku dhaartay waxana ku dari maayo waxana ka dhimi maayo
inta aad sheegtay shanta arkaanta aniga wax kale oo ku daray lama arko waxana ka dhimin maayo waana isma jiro waa dhaqaaqay nabigu dadku la hadlo wuxuu yiri la in sadaqa la yadkhul al-jannah hadu karrumeeyo jannadu galaya inta uu sheegay hadu karrumeeyo jannadu uu galaya si uu ku galaba inta waxaad ka garatay xadiidkan iyo kuwii kale isku dar arkaantii iyo waajibaadkii ilaahay ku faray hadaad ilaaliso xaaraantiina ka fogaato jannadu waa horay ka aamin intaas raasamaalkii iyo aasaaskii soo laguma dhihi ilaahay ka cabso wuxuu ku farayna samee wuxuu ka reebayna iska daa waajibkiina samee xaaraantiina ka fogow tawa dardaarankii afarta ama shanta kii koobaad ee nabigu dardaarmay hadda shantii arkaanteed waa la isku daray marka xadiis abi ayyub oo imaam ahmed iyo wariyeen waa nabigu wuxuu leeyahay sallallahu alayhi wasallam ninkan ilaahay waxba la wadaajinin oo ilaah kale la caabudin oo tawxiid khaalis la yimaado salaadahana tukada bisha ramadaanna sooma sakadana bixiya xaaraantana iska ilaaliya falahu aljanna jannu leh ama raawi wuxuu yiri ama nabigu wuxuu yiri falahu aljanna ma dhihine dakhala aljanna buu jannadu galaya isku mid way natiijadii erayga nabiga afkiisa ka soo baxay buu ka shakiyay falahu aljanna yahay dakhala aljanna yahay jannadu galaya waxaan masaajidka u fadhino in salaada u tukanayno soo janna inaan galno hadafka asaasiga ugu dambeeyay higsanayna ma aha inta waajibaadkaana ilaali xaaraantana iska ilaali oo xalaasha ku eekow jannadaadu waa horay ka aamin waa la damaanad qaaday intaasaad jannada ku gali xaaraan af laga yiraahdo mid calool gasha mid farji la xiriirta iska ilaali qofkaasi waa qof naftiisa ka adkaaday xaaraan ka fogaaday naar waxa lagu galay waa xaaraan oo nabiga waa kiiri xuffat an-nar bishahawaat naarta waxa ku oodan oo hareeraheeda ku yaalay waxay nafu jecesha say wixii u cayrsanaysa u baacsanayso umbay godka ku dhici marka naartu waa god waxa ka sokeeyana nafta jecel daaqsinteeda la tagta ilaahay dalaq tirado godkiyada dhex fadhida aragto iyadoo wixii uu si daaqaysa wadku ugu yimaado marka nafta xakame nafta ka adkow qofaan dambaabin qof qalbigiisu nadiif yahay waa cibaadadiisuna dhadhan bay leedahay iimaankiisu macaan buu leeyahay qalbigiisuna nadiif buu noqonayaa aynu ku dadaal waajibaadka inaan sameeyno dambiga iyo xaaraantana aan ka fogaano inta haddaan sameeyno jannaan galayna haddaan sunnooyin ku sii daro darajaadka jannada baa sii kala fogaane intii raasamaalka aasaaska ahayd oo janno in la gala waad haysaa qofkii janno galana waa liibaanay faman zuziha 'anil naari wa udkhila al-jannata faqad faz qofkii naar laga badbaadiyo jannana la geeyo qofka waa liibaanay liibaantum baa sii kala badan maahane liibaan asaaskeedii waad haysaa marba haddii ilaahay janno ku geeyana naar ka badbaadi qof janno galay naar ma galo qof naar waxoogay la geeyay baa gadaal janno laga geeyay qof janno la geeyay naar laguma celiyo sidiisaba saadarteed qofkii naar laga ilaaliyo jannana la geeyo waa liibaanay hadafkeena asaaska iimaanka ka dambeeyana ilaahay jannadiisana aan helno cadaabkiisa iyo naartiisana ka badbaadna weeye ilaahay subhanahu wa ta'ala allah inagu hanuuniyo wasaayadka dardaaranada kale munaasabadaha soo socdaan kaga hadli doona hadii alla yiraahdo اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم لمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ات نفوسنا تقواها وزكيها